labadii doorasho ee madaxweynaha iyo tii wakiiladu ay ahayd inay 26-ka Juun sanadkan qabsoomaan waa ogeydeen oo dib ay u dhaceen laakiin waxaanu dadka u sheegnay horena loo ogaa bulshada caalamkuna ku boorisay qirtayna inay doorashadaasi suuragal tahay inay sanadkan 2015-ka qabsoomto waxa ogtihiin inuu komishanku ku dhawaaqay labadii doorasho inay qabsoomi doonaan haddii la yiraahdo 1 Juun sanadka soo socda waa nasiib darro in doorashadii doorashada Soomaaliya iyo Soomaaliya horta ay isku beegmaan sababtu waxa weeye maxaa dib u dhigay doorashada qofku markuu mas-uulka yahay ee weliba xilhayo ee uu ummadda u dhaarto waxa wanaagsan hadduu hadlay inuu been sheego haddii la aamino inaanu wax khiyaamayn hadduu wacad galana inuu oofiyo ee aanu ka wacad furin markhaati cad ayay leedahay cidda doorashada dib u dhigtay cid walo doonaysaabana way arki karaysaa xeerkii lagu qaban lahaa diiwaangelinta iyo dhuwiil taraagii aanu ka heshiinay ciddii ka baxday ayaa horta doorashada dib u dhigtay waxaanad ka arkaysaa 200 oo qabyo qoraal nuqul wuxuu ahaa nuqulkii komishanka doorashooyinku uu u gudbiyey madaxweynaha ee diiwaangelinta madaniga ah ee aan ka hor imanayn axdigii la wada galay ee ahaa in 2 diiwaangelinood oo kala madax bannaan la qabto midna waxa weeye wixii anigu xeermo idhaah way xeermo ahayn number 37 baa lagu qoray xeer number 37 ma ahayn mashruuc sharciyo cusubna ma ahayn wuxuu ahaa cid sheegaysana garan maayo anigu laakiin wixii uu madaxweynuhu saxeexay ee uu u gudbiyey komishanka ee uu u gudbiyey baarlamaanka labada farqiga u dhexeeya markaad eegto iyo maa sax ahaa oo doorasho ku qabsoomi karaysay 26-ka Juun iyo iyo maa doorashada lagu baabi'inayay ilaah baa ina abuurtay maalinta yowmal qiyaamahana waa layna su'aali raggaa waaweynaa imika wada mas-uulka ee xilalka ummadda wada haya inay intaa ka been sheegaan oo la aaminayay wax khiyaameeyaan oy wacad nala galeen oy axdi nala galeen oy ka baxeen ilaahay baa nooga markhaatiya haatar yabaad komishanka doorashooyinku maalintii uu ku dhawaaqayay habeenimadii fag fara badan iyo dadaal badan iyo orod badan ayay runtii ku jireen labadeeda xusbi kulan aan u midaysannahay nagumay arag annaga inagu soo horreeyana u cida waxa uuna weydiiyey waxay nooga warrameen xaaladda jigda ah iyo marxaladda adag ee dalka iyo doorashooyinkiiba ay marayaan waxaanu aragnay in doorashadii uu carqalad ku yahay inay sanadkan qabsoonto xeerkii baarlamaanku soo saaray ee guurtidu ku dhex dhexaadisay ee odhanayay 6 bilood gudahood baa laga dhigay 6 bilood kadib ha laga dhigo ee 6 bilood kadib laga dhigay waxay noo sheegeen xeerkaa haddaanu diidna anagu inaynu ku qasbamayno inay ku qasbamayaan kolkaa xeerkii dayna u celiyaan wakiilada oo ay og yihiin annaguna aanu ognahay haddii uu wakiiladii dib ugu noqdo xeerkaas inaanu kama soo bixi doonin 2 sannadood waayo dee dad qayr mas-uula oo aa arkayseen imikaba markii ay ka hadlayeen komishanku warbixinta siinayeen 11 sannadood fadhiyey ee bilaash sharciga ah ee aad arkayseen si qaawan inay komishanka ugu dhaliilayeen inay cayimaan iyaga oo og inay xaq u leeyihiin inay cayimaan taariikhda doorashada kuwa in lagu celiyo xeerka waxay noqotay inaanu aqbalo annaga oo eegayna danta ummadda annaga oo eegayna komishanku inuu suurageliyo
oo ay u soo galaan xilkii loo igmiday waan ku aqbalay inaannu lixda bilood ee dheeraadka ah ka ogolaano inkastoo nasiib darro tahay inay maanta wali jiraan dad ka hadlaya oo annaguna aanu u haysano haddii la diido balanbiigayagii oo aanay wax ka jiraya jirin aynu lixda tagtood halka iga kusoo noqonayno haddii ummadda iyo dalka ee doorashadooda aanu aragno inuu madaxweynuhu gelinayo khalkhal maanta isagay la taalaa dheydkii doorashada la qabanayay hareeraha waxa ka jooga kuwa kule ha saxiixin waxaanu ku faafiyaa madaxweynuhu dekreto inuu ku faafiyo ayay tahay laba waxna waa in la kala saara midda kordhinta iyo sida loo gaarayo muddada doorashada waqtigaa sida dalka loo maamulayo qayb kama aha waxaan commissionka aanu la galnay commissionka doorashada maan ka wada hadlay madaxweynuhuna waa naga qaybi waa inuu doorashada muddadeeda dekreto ku faafiya intaa marka la gaaro waxaa inoo taala ama guurtida ha u gudbisto oo og horena noogu sheegay in wixii aanu ku heshiino dhinacyada iyadaa commissionka iyo saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu ay noqonayso waxa iyaguna ay muddo kordhintooda ku salayn doonaan inkastoona anigu muddo kordhin oran ee aan idhaa xalaalayn inay xalaaleeyaan waxaan deela soo wada galay marka madaxweynuhu waa ogeyeen mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta uu isaga oo madaxweynaha oo ummaddaasi dooratay uu afkiisa ka yimid waxaanu sugaynaa commissionka doorashooyinku inay soo cayimaan taariikhdii qabashada doorashada madaxweyne dadku been baad u sheegaysa way soo cayimeen waxaanu ku leenahay digreetadii ku soo saar ee taariikhda ummaddanina ha is-aaminto oo ha kala fadhiisato oo annana aanu kalsooni helo inaad sanad dheeraada ku jiray sii joogtana waxba kama qabno oo waa laga wada hadli karaya laakiin dadka kugu xeeran ee dhegtaysi khanaas iyo waswaas labada dhinac kaaga hayaan masiirka ummadda ha ugu tala goynin adigaa mas-uulkii koowaada waan kula talinayaa nasteex kuuma aha kuwa aad ka tala qaadanaysaa dalka nasteex uma aha kuwa aad ka tala qaadanaysaa annagaa kaaga nasteexsan magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaadu waxay ahayd inay lixiyaalaatankii joonee sanadkan qabsoonto doorashadu oo aad noqoto madaxweynihii ku soo duwayay khadka doorashooyinkii somalilan ee ka baxay xilligii riyaada intaasaan kaga baxay anugu